kusarabada xubinta ciyaaraha warka africa cable t v anigoo xamdi aw karxasan xamdidal ayaa xubinta ciyaaraha idinla socodsiinaysa qodobada aad ku daawan doontaan haddii weebaraale kan hubna waxaa ka mid noqonaya tababaraha kooxda real madrid oo kooxda barcelona la damacsan jab xoogan kooxda man united oo abaalmarin guddoonsiinaysa xidiga ugu ciyaarka wanaagsadaa bishii lasoo dhaafay tababaraha kooxda arsenal oo loo soo bandhigay in heshiis saddex sanaa oo ula saxiixdo kooxdiisa xili uu ka sii degayo xilka kooxda liverpool oo 100 milyan oo yuro ah ku doonaysa laba xidig oo ka mid ah xidigaha sida weyn looga doodoonayo suuqa kala iibsiga waa kuwe xubinta ciyaaraha warka africa cable t v ayaad ku daawan doontaan uu diyaar garooba xubinta ciyaaraha oo dhammaystiran sanaqad wanaagsan daawadayaal iminkana xubinta ciyaaraha oo dhammaystiran tababaraha kooxda real madrid ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu dhabarka ka togto kooxda barcelona wararka naga soo gaaraya dalka sbain ayaa sheegaya in tababaraha kooxda real madrid sidaani uu doonayo in saxiix uu kala saxiixdo xidiga khadka dhexe ee ugu ciyaara kooxda bayern munich ee tiago alessandra tababaraha reer faransa ayaa doonaya in xidiga qaab ciyaareedka fiican ku jira ku bedelo xidiga james rodrigas iyo isco oo kooxda baxsadka ah 25-san jirkan reer sbain ayaa diiradda u saaran kooxda barcelona oo doonaysa in ay dib u ceshato xidigan marka uu furmo suuqa kala iibsiga xagaaga xidigan ayaa kooxda barcelona isaga baxay sanadkii 2012-ka isagoo ku biiray kooxda bayern munich isagoo tan ilaa iyo wakhtigaasi noqday xidig qaab ciyaareedkiisa uu sii wanaagsanaanayo xidigani khadka dhexe ugu ciyaara kooxda bayern munich ayaa waxaa doonaya kooxaha real madrid iyo barcelona dhanka kale kooxda man united ayaa waxa ay abaalmarin guddoonsiinaysaa xidigii ugu ciyaar fiicnaa bishii maaj ee ayna ku soo gudubnay valencia ayaa caawiye ka ahaa goolkii uu markros ka dhaliyay kooxda bartimus isagoo sidoo kale qaab ciyaareed cajiib ah u soo bandhigay kulankii f a cabka ay guuldarada kala kulmeen kooxda chelsea xidigani ayaa waxa uu ku guulaystay saddex jeer abaalmarinta isagoo haddan ah xidiga ugu abaalmarinta badan ee kooxdaasi dhanka kale tababaraha kooxda arsenal arsen winger ayaa waxaa la sheegay in heshiis saddex sana ah ula saxiixanayo kooxdiisa kooxda b s g ayaa xiriir la samaysay tababare winger si kooxdaasi u leeliyo xilli ciyaareedka dambe b s g ayaa haatan jawaab kama dambeys ah ka sugaysa winger kaasi oo haatan lagu waramayo in kooxdiisa hore u dhigtay heshiis hal sano ah xilli uu haatan ka degayo xilka b s g ayaa macalinkaasi diyaar ula ah heshiis saddex sano ah taageerayaal badan ayaa doonaya in macalinka kooxda arsenal la iska fasaxo guud ahaan daawadayaal xubinta ciyaaraha warka africa cable t v waa naginta xubinta ciyaaraha waxaa idinla socodsiinaysa anigoo xamdi awkar xasan xamdidool inta xubin noocan oo kale ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa isuma dhaafno.